marka ugu horeysa caa wixii ka dambeeyay Haaji Xaliima ay ugu ceysin gudoomiyihii waa meel u tagay marka caa wixii ka dambeeyay waa Haaji Xaliim Haaji Xaliimiyere inkastoo shirarka guddiyada doorashooyinka ee adduunka ama Afrika aan tago gudoomiyaasha hore weli jeer la yiraahdo gudoomiye la yiraahdo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan munaasabadahan oo kale imaado waana ifarxad gelinaysaa nasiibna aan u yeesho inaan imaado ayadoon jirin inaan imaan jiray ayadoo jirtana aan caawo imid waxaan kaloo idiin sheegaa taariikhdan gadaal idiin celinayaa lixdan sano ka hor waa markii ugu horreysay ee golo degaan ay iska doortaan gudoomiyahoodii golaha degaankana ay ku yimaadeen nooc doorasho u eg oo dad annaga naga wakiil ah oo mas-uul naga ah oo magaceenna ku hadlaayo ay soo xuleen ay soo doorteen marka lixdan sano kadib waaye maskaxdiina intaas geliya inaan taas waxay ku tusinaysaa inaan u sii dhowaanayna marka doorashadii runta ahayd intaan noolahay waxa waaye beerahana waa ka hadlaa doorashana waan ka hadlaa maxaa yeelay waxaad taqaanid waa ka hadlay waxa aad taqaanid waad ka hadlaysaa marka caawada farxaddaasay noo leedahay mahaddeedana waxaa iska leh runtii maamulka isku duuban ee ama dowladda leh ama baarlamaanka leh ee galmudug oo isgacan qabsaday oo arrintan ka miro dhaliyay ma hadda kaloo gaarka waxaa iskale wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug ee runtii shaqo badan oo culus ay ku dhacday ku gaalkacyo iyo cadaado iyo dhuusmareeb waa samaysmeen waxayna ku samaysmeen waxaana lagu tilmaamaa inaan dad aada u ad adag nahay marka waxay ku samaysmeen dulqaad iyo isutirud iyo kan hadduu soyroon waaye bal aan ka gudubna kan kale aan aadno aan dhisno hadda maanta waxay gaaraysaa cid ka hor imaanay male mid kasta dhuusamareeb iyo gaalkacyo iyo cadaado waa la dhisay annaka yaan ka harin taasay keenay waxaynu ku timid runtii caqliga iyo deganaashaha lagu maamulay ee aan laysmutuxine layskaga hor imaanaye keena marka mahad gaara waaye aan u mahad celinno madaxdeenna madaxda marka waxaan faraa doorashadii nuska ahayd waa sameynee middii ka sii qurxooneed sida ugu dhaqsiyaha badan aan intaan ugu gudubno oo dhuusamareeb buryaheed dhan inta laga soo baxo meel loo calaamayo la yidhaaha qolo kasta meeshasa tagtee ama geeda qorow doorta ama Xaliima doorta kala doorta adinka inayna gaarsiiso taasna inay noogu xigto si dhaqsiya ah ay noogu xigto madaxweyne xasan wuxuu yidhi dowladda waa dowlad dimuqraadiyadda ka shaqaynaysa dimuqraadiyaddana runtii waxaa saldhig u ah doorasho aan uga hormarno meelo badan meelo bilaaba way jiraan laakiin aan ka sii tilaabo dheerayno oo annakana aan gaarno guushaasayto idinkuma daahinaayo gacmaha hala isqabsado horumarna aan ka shaqayno sida uu sheegay walaalkay taarna haddaadnaan adinku magaaladiina ka shaqaysanin maamulku waxba idiinma qaban kara maamulku wuu idin tilmaami karaa waa idin hagi karaa waa idin kala celin karaa laakiin cidda laga rabo inay canshuurti bixiso in dhalada dhulka lagu tuuraayo ee qashinka ee iska qaado inay muxuu ahaa iskaa waxa qubsa intaa iska aruuriso meeshay ka hadlaysan ee iska samayso muraayadda iyo quruxda magaaladan adinkaa samaysan kara shacabiga samaysan kara meel qurxoonaan horumar leh hawo caafimaad leh oo lagu noolaan karaa aad iyo aad u mahadsantahay shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah